gobolka Eastern Cape magaalada Utenik waxaa laga soo tabinayaa dhibaato aad u ballaaran kadib markii roobab mahiigaan ay halkaas ka daayeen maalmo. Dhibaatadan ayaa waxay isugu jirtaa dhimasho, dhaawac iyo waliba burbur hantiyeed. Gudoomiyaha jaaliyadda mudane Ismaaciil iyo qaar ka mid ah jaaliyadda oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay u fidiyaan gargar dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaas ka soo gaartay. بسم الله الرحمن الرحيم وحن جوجنا مجالة يودنك ووجرت رنتي صد كيلومتر مجالة بي بارتي لازبي ورنتي حالي ايكاد عن عرين مصيبة مركي اي بروفتين روابط عوغن ودوين كي اوغو اي قريهي وقربوري كيال فربادن او صومالي او لسو بالبادي رنتي ماشا سعيدة وحاكسو قار صومالي دي دقنية خسارو اسكو وجر نف مطاوها داوعيو يو اديقا وحيابو فربادن wax guriyihii alaabihii guriyihii iyo maxalay dukaamadii yariska ayaa tagshoo bilow xaafadaha ku dhexyaalay wax meeshii ku haray malahan dadkii waxay iskulada degan yihiin ilaa ay shan qoys guriyihii waa cariri marka ayada wixii cunto uu guryaha yaalay iyo friijyadii waxaa qaaday biyo waxaa kaleento meesha ka jira koronto laan maadaama baalalkii korontooyinkii wixii dhulka ku dhaceen oo korontadii la jaray laga baqay inay saameyn iyo shock iyo wax ay sameeyaan marka runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Eastern Cape ee fariin dheer iyo mid gaaban buu ugu dirayaa in gurmad degdeg loo baahan yahay. Ma badno laakiin dad baa jira dhintay. Waxaa jira oo kale barakac fara badan oo dadkii ku yimid guryihii iyo deegaamada ay deganaayeen inay u yaraan in dadka Soomaaliyeed hadda haddaan soo qaadan oo kale 19 qoys inay hadda ay guryahoodii ka barakacaan ay ka maqan yihiin. inay ka maqan yihiin guryahoodii iyo deegaankoodii oo ay ku tirsan yihiin walaalaha kale Soomaaliyeed waa dareemi karaysaan markay baaxadda intuu leegyahay. Waxaa jiro kale dad badan oo South African ahaa oo Muslim iyo dadan Muslim ba aan isugu jiray aan ahaynba lahaa runtii iyaga laftooda khasaaraha isu soo gaaray. Waxaa jira dhimasho iyo waxaa jira sidoo kale dhaawac. Marka musiibadaas meesha ka dhacday runtii mid weyn bay ahayd. waxaanu meesha oranay haddana Soomaali community inaan walaalaheen aan la qaybsanno dhibaatada xalay soo gaadhay maadaama xalay xilli dambe ay ahayd roobkuna uu aad u weynaa socodkuna uu aad u adkaa in lasoo gurmado walaalihii dadaalay dadkii walaalaha kale ee guryaha ku xanibnaa soo badbaadiyey inaan maarata u mahadnaqno annagana aan indhahina ku soo aragno ayaan meeshan nimid oo waxaanu ka imaanay costin ama p e meeshaan joognana waa utnik marka runtii waxaanu indhahina ku soo aragnay khasaare weyn oo maarata baaxadiisa leh gaadiid buu la tegey agabkii iyo wixii alla wixii guryaha yaalo dhan buu la tegey daadku runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa insha allahu tacaala in dadkan Soomaaliyeed waxaan deganahay gurigan aan ag taagan tii baan deganahay xalay maxaan na helay roobkii mahiigaan oo dabeeli oo maxaa duufaano wata gurigan deganahay anigu bulcad fosneed waa kan gidaar baan kaa ka dhisnaa markay bulcadda soo ay soo degtay gidaar kugu dubay bulacadii guriga wax udhexeeya ma lahayn biyan wax udhexeeya ma lahayn anaa way iskaadeen nasiib wanaag ciyaalkii baan allah arii waxaan lahaa shan ciyaal iyo arii iyo hooyadood dooq baalay ka dooqof baalay ciyaalkii baan ka saaray halkan baakiga halkan arkaysaan baabuurta isku dhacaya isku dhacayaan yacna biyo halkaas noo qabanayeen madaxa noo gaarayeen ciyaalkii baan ka saaray meesha islaantii oo xambaarsan ilmaha baa ku dhex dhacda biyi عشان افضل كلام بيه كل حجيران ابي عاو بي لي ابي عاو ابي عاو ميلون حالي مصيبر رباني اكو ديدي روبتي مهيغان كو ودنكي كان كو دي جاري اوكالا والاوا ودنكو كو دي حالي دب ايو دوني حالا واليا داف تملا دربيال كدتا كدومي دي قريالا دتا كدومي دي دتك ميلك بيت بادي ايها سفن اي سحري رالك بيت بادي ilaahay badbaadiyey laakiin walaal nis gurmadii Soomaali xalay nis gurmadii xalay Cabdirashid Xuseen Crash Radio iyo TV ga Shabeelle Johannesburg. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.